waxaan wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan barta youtube-ka ee maracadda show waa 8/12/2020 qodobada xilligan waxaa ka mid a iiraan oo mar kale weysa sargaal sare oo muhiim u ahaa lana soo shaqeeyey qaasim suleymaanigii maraykanka uu dilay dowladda imaaraadka carabta oo qaadaysa go'aan turkiga maraykanka uu ka qaatay sannado ka hor boqortooyada sacuudiga oo hal arrin oo muhiim ah ka dalbatay maraykanka taasoo ku saabsan waddamada bariga dhexe ma dhabbaa in turkiga uu jihaystay dagaalka gobolka kashmiir ciidamana uu halkaasi uu geeyey maxay ahaayeen gaadiidka ciidamada dowladda turkiga ee ku burbur gudaha dalkaasi siriya iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa falanqaynta siyaasadda ee xilligan ku soo dhowo mar kale barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa hagaag daawada mar kale ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda intaanan eegin macluumaadka arrimaha iiraan iyo caalamka kale ku saabsan aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan maxay ahaayeen muwaadiniinta turkiga ee lagu afduubtay gudaha dalka liibiya kooxda fadhigeedu yahay bariga dalka liibiya ee ka amar qaatay jenaraal khaliifa xaftar ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen markab laga leeyahay dalka turkiga kaasuu ka dulbabanaya calanka dalka jamaica kuna sii jeeday galbeedka dalka liibiya gaar ahaana dekedda magaalada misrata afhayeen u hadlay kooxda jenaraal khaliifa xaftar ayaa wuxuu shaaci ka qaaday in markabkaasi ay gacanta ay ku dhigeen ay saarnaayeen muwaadiniin u dhashay dalka turkiga dowladda turkiga ayaa waxay tahay waddanka keliya ee sida xooggan u garab istaagan dowladda fadhigeedu yahay magaalada tripoli ee caasimada dalka liibiya dagaalka xoogganna kula jirta jenaraal khaliifa xaftar iyo xulafadiisa reer galbeedka islamarkaana u muuqatay inay kaga adkaadeen dagaaladii ka dhacay magaalada tripoli iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala gudaha dalka liibiya afhayeen u hadlay ciidanka jenaraal khaliifa xaftar oo lagu magacaabo axmed mismaari ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in markabkani uu ahaa mid ganacsi ah waxaana lagu magacaabaa sida la sheegay mabruuka waxaa saarnaa 7 shaqaale ah 9 ka mid a shaqaalahaasi ayaa waxay ahaayeen muwaadiniin u dhalashay dalka turkiga waxaa sidoo kale saarnaa konteynare aad u tira badan maadaama la sheegay inuu ahaa markab ganacsi inkastoo aysan saraakiisha sheegin inay baaritaan ay ku sameeyeen konteynarada markabkan ayaa la sheegay in lagu joojiyo meel ku dhow dhanka bari ee dekedda magaalada deerna ee dalka liibiya sida macluumaadka lagu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda turkiga ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo markabkan iyo muwaadiniinta reer turkiya ee lagu afduubtay gudaha dalkaasi liibiya dowladda fadhigeedu yahay magaalada tripoli iyo ciidanka jenaraal khaliifa xaftar ayaa bishii oktoobar ee sanadkan kale siceeday heshiis qaramada midoobay ee garwadeen ay ka ahayd kaasi oo lagu sii wadayo wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalo ka dhacay gudaha dalkaasi liibiya islamarkaana doorashada xal loogu helo sanadka soo socda si ay labada dhinacba ay qaybi uga noqdaan labada dhinacna waxaa la sheegay in ay joojiyeen in ay isku dhacyo ay ka sameeyeen deegaanada dhaca dhanka gobolka iyada oo dowladda turkigana marar badan lagu eedeynayay in ay taageero hub ah ay siiso ciidanka fadhigoodu u yahay magaalada tripoli ciidanka jenaraal khaliifa xaftar ayaa la sheegaa dhankooda inay taageero dhanka hubka ay ka helaan dowladaha ruushka imaaraadka carabta iyo sidoo kale dowladda masar dhowaan ayay ahayd markii markab laga leeyahay dalka jarmalka uu qashqashaaday markab laga leeyahay dalka turkiga kaasi oo la sheegay inuu ku sii jeeday dekedda magaalada misrata oo turkiga uu doonayo inuu ka dhisto saldhig militari oo ciidanka badda ay adeegsadaan markabkaasna waxaa la sheegay in xiisadda ka dhalatay ay noqotay mid cirka isku shareerta oo dowladaha turkiga iyo jarmalka ay ku xisaabtamaan ma jirtay ilaa iminka wax war oo ka soo baxay dhanka turkiga oo ku aadan markabkan iyo muwaadiniinta reer turkiya ay gacanta u galay kooxda fadhigeedu yahay dhanka bari ee dalkaasi liibiya waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkeenna kale ayaan ku eegeynaa aragtidaada qaybta hoose ku reeb markaana aan eegna macluumaadka ku saabsan dalka iiraan dowladda iiraan ayaa muddo 2 gudahood waxay weyneysaa sargaal sare oo muhiim u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan kaasi oo la sheegay inuu si dhow saaxiib ula ahaa jenaraal qaasim suleymaani oo horaantii sanadkan bishii januari 3 lagu dilay gudaha dalka ciraaq kadib markii dowladda maraykanka ay sheegatay inay ka dambeysay duqeyn ka dhacday garoon diyaaradeedka ku yaala magaalada baqdaad ee caasimada dalka ciraaq maalintii sabtida ayaa la sheegay in sargaalkani sare dhimashadiisii aada loo hadalhayay inkastoo dowladda ay ku dhawaaqday maanta oo talaada ah waxaana la sheegay in uu sargaalkaasi sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda iiraan laguna magacaabayo major jenaraal cabdirasuul aswaar maxamuud cabadi uu u geeriyooday caabuqa coronavirus wasaaradda caafimaadka ee dowladda iiraan ayaa sidaasi laga soo xigtay waxaana baahisay wakaaladda wararka ee tasniim news agency ee kasoo baxda gudaha dalka iiraan major jenaraal cabdirasuul maxamuud cabadi waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu la xanuunsanayay caabuq dhanka sambabaha kaga dhaca
dhacay natiijadiisana waxay noqotay baa liiray inuu saameyn uu ku yeesho hubka kiimikaysan ee dowladda Iran ee u adeegsatay dagaalkii u dhexeeyay Iran iyo sidoo kale dowladda Ciraaq waxaana la sheegay in uu gelinkii dambe ee shalay uu u geeriyooday caabuqa coronavirus kaasi oo asiibay generaalkan dowladda Iran waxay weyneysaa generaal kale oo muhiim u ahaa maadaama la sheegay inuu ahaa garabkii Qasim Suleimani waana sababta keentay dilkii Qasim Suleimani kadib in laga gaabsado oo aanay tabin dowladda Iran maadaama maxamuud cabadi uu ahaa nin si weyn ula shaqeynaya ciidanka ilaalada kacaanka ee Quds Force loo yaqaano waxaa sidoo kale la sheegay in uu lahaa caawiye si weyn uga garab shaqeyn jiray lagu magacaabay Xuseen Hamdani oo isna lagu dilay gudaha magaalada Aleppo ee dalka Syria sanadkii 2015 kadib markii dagaal xoogan uu dhexmaray ciidan dowladdaasi Iran ee taageertay kooxda Daesh ee gacanta ku hayay xilligaasi dalalka Syria iyo Iraq ee kamida maalintii sabtida wasaaradda caafimaadka ee dowladda Iran ayaa waxay shaacay ka qaaday tirada dhimashada caabuqa coronavirus ee gudaha dalkaasi Iran ugu geeriyootay inay gaareysay 20,000 waxaana la sheegay in 320 kiisas oo cusub laga helay 24 saac la soo dhaafay gudaha dalkaasi Iran dowladda Iran ayaa todobaadkii la soo dhaafay waxay weysay sargaal sare oo muhiim ugu ahaa dhanka tayeynta hubka nuclearka markaana aan eegno talaabada Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ka qaato Mareykanka taas oo Turkiga horey uga qaatay dowladda soo tagay Imaaraadka Carabta ayaa waxa lagu waramayaa inay iminka suurtagal ay tahay inay u weecato dhanka iyo dowladda Ruushka isla markaana ay ka soo iibsatay diyaaradaha casriga ee dagaalka loo yaqaan SU-17 hadii dowladda Mareykanka ay ka iibi weyso diyaaradaha dagaalka F-35 sidaasina waxa laga soo xigtay qaar ka mid ah qabiirada dhanka siyaasadda hubka falanqeeya dowladda soo tagay Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in sanadihii ugu dambeeyay ay si aad ah u daneeyaynaysay inay hesho hubkaasi qabiiro u dhashay Israa'iil ayaa dhankooda waxa sheegayaan in dowladda Mareykanka ay u muuqanayso in ay ku cadaadinayso Imaaraadka Carabta ee hubkaasi ay ka iibsato taasi oo noqotay mid ka caraysiisa dowladda Turkiga isla markaana dhanka raashka uu ka soo iibsaday hanaankii difaaca hawada taas oo dowlado badan ay iminka ka qaylinayaan dowladda ee soo tagay Imaaraadka Carabta oo dhaqaale badan haysata ayaa laga baqayaa inay u weecato dhanka iyo dalka raashka isla markaana diyaaradaha loo yaqaan SU-17 ay ka soo iibsato hadii dowladda Mareykanka ay diyaaradahaasi ka iibsan wayso dowladda Turkiga oo arkaysa sida ay u daneeyaan iibsashada hubka casriga ah iyo sida Mareykanka uga cagajiidayo tan iyo markii madaxweyne Barack Obama xilkaasi u hayay ayaa ugu dambeyntii waxay qaadatay go'aan kama dambeys ah kaas oo u suurtageliyay inay gacanta ay ku dhigto hanaanka difaaca hawada kaas oo ay ka soo iibsadeen dowladda Raashka saaxiibtinimada dowladaha Turkiga iyo Raashka marka laga yimaadana iminka waxaa soo baxaysa in dowladaha Carabta ay fahmeen sida Mareykanka inta badan uu danihiisa gaar ahaaneed ugu fushanayo wadamada Carabta isagoo aan ka iibineynin waxa ay doonayaan dhinaca kalena dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka waajib ay ku tahay inuu kala tashado wadamada Khaliijka ka hor inta uusan heshiiska dowladda Iran ee dhanka nuclearka uusan ku laabanin hadalkan ayaa waxaa jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga waxaana uu sheegay in Mareykanka waajib ay ku tahay in uu ku laabashadiisa ku saabsan dhanka hubka nuclearka ah iyo sidoo kale heshiisyada dowladda Iran inuu marka hore la tashiyo oo la sameeyo wadamada Khaliijka dowladda Sacuudiga ayaa walaac xoogan ka muujinaysa boqortooyadooda marka la eego dowladda Iran sababtuna waxay tahay waxay ku hubayaan xoutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen oo dhibaatooyin xoogan ka geysata gudaha boqortooyada Sacuudiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ninka lagu magacaabo Faisal bin Farhan aan ala Saud ayaa sidaas shalay ku dhawaaqay waxaana uu sheegay in barnaamijka hubka nuclearka ah ee heshiiska la doonayo in dib loogu laabto dowladda Iran ka hor waajib ay tahay in wadamada Khaliijka lala tashado laakiin ma uusan sheegin waxyaabaha sida rasmiga ah ay kaga wada tashanayaan markana aan eegno gobolka Kashmir dowladda Pakistan ayaa gabi ahaanba beenisay eedeymo loo jeediyo dowladda Turkiga taasoo ku aadan in ciidamo calooshood u shaqeystayaal Siiriyaan ay u dirtay gudaha gobolka Kashmir dowladda Pakistan ayaa warbixintaasi ku tilmaantay inay tahay mid been abuur ah taasoo ay warbaahinta dowladda India hadal hayeen 24 saac ee la soo dhaafay dowladda Turkiga oo heshiis la saxiixatay Pakistan isla markaana la doonayo inay noqdaan wadamo gobolka iska taageera dhanka difaaca hubka marka la eego iyo sidoo kale qorshaha ee dowladda Pakistan doonaysa inay ku iibsato diyaaradaha drone-ka ee dowladdaasi Turkiga ayaa walaac xoogan ku abuuray dowladda India waana mid keentay inay hadal hayaan in ay Turkiga ciidamo calooshood u shaqeystayaal Siiriyaan ay u direen gudaha gobolka waxaa sidoo kale lagu warramayaa in warbaahinta India ay soo baahisay kadib wixii ka dambeeyay dagaalkii gobolka Nagorno-Karabakh inuu Turkiga uu halkaasii u jeestay
ودن بينتينا دولة تركيا جارهان عيدن كذا يال وعيدين يا إني بربوريين جديد دقال وعيدن كدولة سيريا إلى هايين وربينتا المصدر يا شعك قادس إن عيد ماذا دولة تركيا أي وحيلي أوجستين جديد كاني حل كوسقنا ين أجد جهرة دقالك وربحينتا يا واحد سدوا كلا لوش يجي إن قتال لا لدع جديد كانوا إلى هايين عيد ماذا دولة سيريا وحنا الله شيء إن أي وحيلا ذاني أي لكل من قتال ذو دي يسدوا كلا تانجية ذو ديبا أي بربور kadib markii diyaaradaha drone-ska ee dawladda Turkiga duqeymay ka fuliyeen gudaha gobolka falanqeyntii gudahaaneed ee siyaasadda arrimaha sirtoonka waa naginta qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.